raiisul wasaaraha israeil binjamin netanyahu waxauu <laughs> ku dhawaaqay weerarka argoosiga ee iiraan nuuca uu noqon doono halka ay ka bilaabi doonaan qorshaha israa'eil waddo iyo taageerada haysato haddaba netanyahu si aanu gambasho lahayn ayuu yidhi iiraan waan ka argoosanaynaa waxaana burburin doonaa meel walba oo muhiim u ah haddaba iraan qabkii ugu jawaabtay maraykanka siduu u arkaa warbixinadii ugu dembeeyey ee hanjabaadaha iyo fariimaha howda la isku marinaya xaalka bariga dhexe iyo sidoo kale colaada ka taaga lubnaan israil iyo asa seddexgeesoodka ah ayaanu weegaynaa saxibye soo dhawaada muuqaalkeena lear halkaojanaalkeina gaarkay baakaa cumar gambaleelka furo subskraibdeh wixi aragtayna qaybta hoose ee komentiga haddii aanu ku bilawbno xafiiska raiisul wasaaraha israeil bindyamin netanyahu ayaa sheegay in go'aanka loogaar gudayo iiraan weerarkii gentaaladaee balastiiga ahaa ee laba todobaad ka hor ay ku salaysnaan doono baahida ammaana ee israeil hadalkan xalay jawaab cad ayuu u ahaa warbixin uu qora wargeyska washington bost la yhaahdo oo lagu sheegay in master netanyahu uu sheegay in madaxweyne baiden in uusan bartilmaameysan doonin shidaalka iiraan iyo goobaha nukleerka maraykanku ma ogoleen bartilmaameedka goobaha muhimka ee iiraan ay leedahay laakiin israa'iil waxay rabtay inay weerarto goobahaas maraykanka ayaa ka carooday ugu dambeynsi w ay heshiiyeen warbaahinada maxalligana waxay qoreen in iiraan ay ama israa'iil ay ka takallusto oo iska dhaaftay inay weerarto goobaha muhimka istraatiijigana ah ee ay leedahay iiraan warbixintu ama hadalkan jawaab cad ayuu yahay warbixintaas warbixintun waxaay sheegtay in israa'iil ay xadidi doonto weerarkooda argoosiga ah si ay uga fogaato inaysan sameyn ama saameyn ku yeelan doorashada maraykanka ee bisha soo socota dhici doonta madaxweyne bayden waxa uu u sheegay in aanu taageersaneyn duqaymaha israaeil ee xarumaha nuukleerka labada nin ayaa taleefon ku wada hadlay arbacadihii ina soo dhaaftay markii ugu horraysay muddo ka badan afartan maalmood oo aysamo hadal aysdhaafsan dhanka kale ugu yaraan w kow iyo labaatan qof ayaa ku dhintay siddeed kalena oo ay ku dhawacmeen duqaymo naadir ah oo ay diyaaradaha isra'eil ka geysteen waqooyiga lubnaan sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee lubnaan duqaynta ayaa waxa ay haleeshay dhismo dad ay degan yihiin oo ku yaallaalkal yahahda caito atoryo oo ah tuulo yar oo ay ku badan yihiin dadka masiixiyiinta ah kana fog goobaha ay ciidamada israa'eil ka fuliyeen kumanaanka weerarada ah oo lala beegsada kooxaha shiicada ah ja iyo sidoo kale kooxda hugaysan ee xisbullah ee ja dagaalkaada kula jirta israeil dadka deegaanka ayaa sheegay in qoys dhowaan ka barakacay dagaalka ay ku nolaayeen halkan oo right duqayntu ay ku dhacday milateriga israaeil ayaa si deg dega aanu uga hadlin warkaasi iyo sidoo kale warbixinada la xidriira duqaynta waxa ay ka dhacday sidoo kale iyadoo raiisul wasaareha israeil binajamin netanyahu uu wacad ku maray in uu aarsan doono uu aargudan doono ra-isal wasaaraha ayaa booqasho ku tegey saldhiggii milatariga ahaa ee israiil ee ku yaalay waqooyiga isra'iil halkaasi oo diyaarad aan duuliyo lahayn oo ay xusbulla leedahay ay ku qaraxday kadibna ay dhalisay kasaare baaxad weyn dhimashada afar askeri iyo boqolaal kale oo dhaawac ah sida israiil ay sheegta halka xesbulla ay sheegta in tobannaan askeri ay dishay wax walba waxa ay ku xiran yihiin jixgelinta howlgalka arrintaasi waanu caddahay dhowaan waan caddayn doonaa waxaanu sii wadi doonaa caddaynta maalmaha soo aadan sidoo kale ayuu raaciyey netanyahu warbaahinta la hadlayay milatarig waxauu sheegay inay baarayaan sida ay diyaaradahanduulyaha lahayn ay uga baxsatay nidaamka difaaca hawada ee casriga ah ana waa ku gaartay oo ay u duqaysay kuna qaraxday xarunta tobabarka guutada galoni la yidhaahdo oo ku dhow magaalada binyamina oo gudaha israa'eil ah waxay ahayd mid ka mid a weeraradii ugu dhimashada badnaa ee xula

ayaa lagu beegsaday deegaanada shiicadu ay u badan yihiin ee koonfurta iyo dooxada bariga ee ku taala baka halkaas oo ay ku xoogan yihiin kooxda cisbullah ato oo ah degaan ay degan yihiin dadka masiixiga ah ee loo yaqaano murined kunadho magaalada xeebta waqooyi galbeed ee triboly ayaa ahayd meel la filayay in ay weerar ka dhici karo ama la duqeyn karo dadka degaanka ayaa sheegay in aysan jirin digniino ay kala kulmeen israa'eil balse keliya ay noqdeen ama ay maqleen hal qarax oo aad u weyn oo halkaasi ka dhacay si kastaba ha ahaatee waxaa sidoo kale ay sheegeen in qoysas <muchas> dhowra oo dhowaan kasoo barakacay dagaalka koonfurta lubnaan ay dhowaan u soo guureen deegaankan autol yadhaahdo meelaha la weeraray uu ka mid aha guriga dadka barakacay ee laga giryayo toddobaadkii hore oo la dejiyey ila dhanka ammaanka a oo lubnaan ka tirsan ayaa wakaaladda dourarka a fb waxay u sheegeen in dhimashada lala beegsaday weerarka wax yar uun kadib markii uu nin ku yimi baabuur halkaasin la duqeeyey wasaaradda caafimaadka e lunnan ayaa sheegtay in ay sameynayso baaritaano d n e da ah si loo ogaado aqoonsiga haraagii ay heleen dadkii ugu horreeyey ee goobta ku sugnaa sidoo kale militariga israeil ayaa sheegay in weerar ka dhacay koonfurta nabatah ay ku dileen taliyihii qaybta kahortaga taangiyada erdonfos ee xesbullah ururka xesbullah ma ka hadlan arrintaasi oouu ka aamusay militariga ayaa sidoo kale sheegay inay ka hortageen gantaalo badan oo ay soo ganeen xisbullah ayna ula dan lahaayeen inay ku garaacaan bartamaha iyo waqooyiga israa'iil ilo badan oo gantaalada ah waxaa la qabtay ama waxa ay ku dhaceen goobo bannaan sida ay ciidamadu sheegeen hal qof oo dumar ah ayaa dhaawaca fuduud ka soo gaara shan iyo toban gantaal oo lagu tuuray dhanka waqooyi ee magaalada la yihahdo karmyle waxaa sidoo kale israa'iil ayla kulantay jab weyn kadib duqaymihii iyo weeraradeesa xege qof ee ku dhintay siddeed kale waxay ku dhaawacmeen duqayn naadir ah oo diyaaradaha israeil a ka geysteen waqooyiga lubnaan wasaaradda caafimaadka ayaa sidaasi baahisay waxaa lagu garaacay duqayntan goob muhiim ah oo israiil a u aragto inay muhiimtaha balse dad shacab ah muhiim u ahayd oo ay ku barakaceen saameyn weyn ayaa ka dhalatay duqayntaasi waxaana taasi ay dhalisay in weeraro waaweyn ay dhashaan difaaca gantaallada maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu siinayo israaeil kadib cabsi weyn oo soo wajahday maraykanka waxauu si cad u sheegay in israiil uu siin doono nidaamka difaaca gantaalada iyo sidoo kale ciidamo milatari ah oo gacan ka geysan doono xoojinta waa difaaca cerka ee dalkaasi kadib weeraro gantaalo ah oo iraan horraantii bishan ay ku qaaday si lamid a weerara xesbulla ay ku qaaday gudaha israaeil ayaa bartilmaameedkii loogu talagalo gaaray bayaan ka soo baxay bantcor mareykanka ayaa lagu sheegay in madaxweyne jo biden uu amar ku bixiyey in nidaamka difaaca ee terminal hide titu area difr ee thod loosoo gaabiyo iyo sidoo kale hogaamiyaashii loo diro oo ciidamo uu kala jeeyo inay difaacaan isra'iil iraan ayaa ku dhawaad laba boqol oo gantaal ah oo balastika ku riday israiil kowdii oktobar milatariga israiil ayaa sheegay in intooda badan la qabta balse tiro ayaa ku dhacay bartamaha iyo koonfurta israiil israiil weli ma aysan sheegin sida y uga jawaabi doonto weerarka laakiin wasiirka gashandhiga ee israeel yo ofinglanda ayaa sheegay inay ka jawaab u noqon doonto mid khasaare geysatay oo la yaab leh oo dunidu ay madaxa ka qabsan doonto suurtagalka weerarkaasi batakog ayaa sheegay in daabulida nidaamka taad la yidhaahdo ay muujinayso sida ay uga go'an tahay maraykanka difaaca israeil inuu difaaco guud ahaanbairaeil weerar kasta oo kale oo gantaalo balastiga oo iiraan damacdo maryndaamka tadla ydhado waxa uu u diray bariga dhexe kadib markii xamas ay weerartay koonfurtaisrailtodoadii octoobar ee sanadkii hore waxa y laba kun sagaal iyo tobankii sidoo kale u dirtay nidaamka taad israiil labakun sagaal iyo tobankii si ay ugu tababarto difaaca hawada laakiin waa dhif iyo naadir in maraykanku uu israa'iil u daabulo ciidamadiisa waa iiraan ayaa sheegtay in gantaaladeeda kowdii oktoobar ay jawaab u ahaayeen dilka ay israa'iil u geysatay hogaamiyihii xusbullah ee xasan nasrullah iyo sargaal sare oo ka tirsan ilaalada gacaanka iiraan ee beyruud lagu dilay iyo hogaamiyii xamas ismaaciil hanie ee taran lagu dilay israa'iil ayaa todoaitoddobadii lasoo dhaafay si weyn u kordhisay oo la heeda ka dhanka a xesbullah oo ay iiraan taageerto iyadoo duqaymo dhimasho io dhaawac sababay ka geysteen koonfurta iyo bariga lubnaan iyo qaybo ka mid a bayruud mar sii horeysay isra'iil iyo xesbullah waxa ay si maalinlaha gantaal la isku wedaarsadeen gentaalada xuduudda a tan iyo bishii oktoobar ee lasoo dhaafay markaasuu xisbullah ay bilaabeen inay rasaas ku furaan israeil taasi oo ay ku sheegtay inay muujiso taageerada ay ku hayso falistiinta khasa balse waxa ay sheegtay inay joojinaysa xabadda haddii xabajoojin laga sameeyo guudahaan hasa si kastaba ahaatee dadaalo caalami ah oo lagu doonayo in isra'eil iyo xamaas ay ku heshiyaan oo xabajoojin lagu gaarho lagana sameeyo khasa iyo ilaa iyo hadda noqon kuwa meredhada nidaamka difaca e thad ee isra'iil la siinaya ayaa sidoo kale la isweydiinaya muxuu yahay ku dhawaaqista maraykanka ee hadalkan la siinayo hubka difaaca hawada ayaa hoosta ka xariiqaya walaaca sii kordhaya ee ku saabsan gantalada balastiga ee lagubatilmaamaysanaya israaiil nidaamka thad waxa uu ku darayaa lakab kale oo ka hortaga oo loo yaqaano endo iyo ex gudahaya dibedda gaar ahaan khataraha hawada nidaamka difaaca ayaa waxa uu ugu kacayaa ku dhawaad hal bilyan oo dolar ninka sameeye nidaamkan oo la yidhaahdo lockhead martin ayaa waxa uu sheegayaa in nidaamka uu yahay mid aad waxtar u leh oo ka dhan ah bartilmaameedyada gaaban dhexdhexaadka ah iyo kuwa fogba nidaamka difaaca ee thad oo lagu soo warramayo in ay gaarayaan ilaa labaatan xabo ama laba boqol oo kilomitir oo nocyadooda kala duwan ah oo gentaalada halkoodii xabo difaaca gentaalada israeil ayaa ka kooban iron dom oo loogu talagalay gentaalada ridada gaaban devid tilon oo loo isticmaalo difaaca hubka ridada dheer iyo gentaalada krakiska iyo sidoo kale roi iyo rotr oo ka dhan ah gentaalada balastiga oo laga soo turo meel u jirta hal kilomiter goortaga gentaalada balastiga ayaa si gaara u adag sababto ah gantaaladaasi xawaarahooda ayaa aad uga sarreeya ama guuxooda ayaa ka dheereeya iyo heerka deg dega ah ee isbeddelka dhinaca dulimaadka gaar ahaan inta lagu guda jiro marxaladaha dhammaadka ah sida laga soo cegtay xarunta istraatiijiyadda iyo daraasaadka cilmiga ee kooxda xisbulla ee lubnaan waxay haysataa ilaa boqol iyo kontonlintaal oo inta badan ay keento iiraan ama ay siisay taasi oo jawaab cad u noqon karto inay ku weerarto iiraan iyo halkaas ay doonto oo maanta ay dunida ka rabto macluumaadkii ugu dambeeyey waxa uu sheegayaa